ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Iran ayaa dabaalde ku muujiyey maalintii la aasaasay oo ku beegnayd 6-dii bishii Juun sanadkii 1977-kii. Wariyaha Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixinta warkan inoo haya. Sanad kasta maanta oo kala ciidamada dawladda Jabuuti waxa ay u dabaal degaan xuska waqtigii la aasaasay ciidamada qaranka Jabuuti 6-dii Juun 1977-dii oo ka soo wareegtay 41 sano. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiilka kala socotay dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo waliba xubno ka tirsan hoggaanka ciidamada Jabuuti qaybta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadi ka ciyaar iyo waliba ciyaaraha dhaqanka ee Jabuuti u leeyihiin. Waxaan halkan u nimid maanta xuska aas-aaska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Maalin Sufurow oo munaasabada ka hadlay ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadceliyay ciidamada Jabuuti qaybta gobolka Hiiraan, waxaana uu ku amaanay kaalinta ay ka qaateen fatahada gubiga Shabeelle oo ku geystay gobolka Hiiraan. Madda reer Jabuuti qaata. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida dadka taariikhda ku xeel dheer aan ka dheeganay inta aan xurriyadda la qaadanin ayaa ciidanka la aasaasay. Maalintaasi marka inaan u joogno oo nasiibkeen ay ku noqoto inaan ka qayb qaadano xusidda maalintaas. Madaxweyneheena khaaliga ah Ismaaciil Umar Geelle markuu soo diray magacaas isaga oo astay sanadkan, laakiin waxaan halku dhig kale uga dhigaynaa sanadkii badbaadada samata bixinta fatahaada wabiga Shabeelle. Ilaahay baa mahad iska leh, iyagaan ku mahadinaynaa in dhabtooda iyo gacmahooda iyo muruqooda ay ku badbaadiyaan sanadkan 12,000 oo qoys inay kasoo samato bixiyaan masiibada halkan ka dhici lahayd. Maxamed Barqan Aadan, taliyaha ciidamada Jabuuti gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay taariikhda la aasaasay ciidamada Jabuuti. Sidaad arkaysiin baa imika dhawaan waxaan ka soo dareernay xafladan ku maamusaynay aasaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay 6-dii Juun 1977-kii, iminka waxaa laga joogaa 14 sannadood. Marka ciidanka waxaa la aasaasay ka hor dhalashada ama intii aan lahaanan lagu dhawaaqin xornimada Jabuuti, korteed ayaa iyaa ciidanka la yegleele oo la aasaasay. Taasina waxay ku tusaysaa in qaranimada ay u baahan tahay xoog iyo cudud ilaalisa. Saa darteed ayaa waxaa hormaray aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor intii aan lahanan xornimada iyo qaranimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka munaasabadan anigoo ka faa'iideysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo golaha xukuumadda sida u dhanyihiin waan hambalyeynayaa, gaar ahaan wasiirka Gaashaandhigga, taliyaha sare ee ciidanka, iyo dhammaan saraakiisha iyo qaybaha kala gedisan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta oo ay joogaan, wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gaar ahaan waxaan si gaar ah aan u salaamayaa ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas iyaguna jooga meelo kala gedisan, hawo badnaadeen gobolkan Hiiraan oo ay rasmi ku yihiin ka howlgalaan, iyo saraakiisha kale iyaguna taliska ciidanka AMISOM ka howlgala ee jooga Muqdisho. Maxamed Cabdi Baadil, Soomaali Cable TV, magaalada Baladweyne.